heshiisa lagala dhigae ganacsiga iyo maxaa isku xiray siyaasadda war soomaaliya dalal badan bay daris la tahay cidna uguma duddo waxaa haddaadii keeni weydo diyaaradii iigama kaa imanayso kenya lafteeduna dalal badan bay daris la tahay soomaaliya waxaanay ugu durqiyayso aniga haddii jaadkii ka dejin weyday muqdisha anigana ma aragtay iyadee soomaaliya guud ahaan waa gartay waxaan odhan lahaa abid kaaba joojiyo dowladda soomaaliya itaalka rabta ha lahaata waa inaa awood isbeddo weliba soomaaliya inay wax iska weydiiso weeyaan ergeyga midowga afrika soo direen ee la yidhaahdo john muhama madaxweynihii hore ee ghana anuu maa soo dhaweeyeen waayo wuxuu gacansaar la leeyahay dalka kenya adna su-aal waad i weydiin kartaa maamo aad baan u mahadsan tahay walaal waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee aad barnaamijka ka qayb qaadatay iyo weliba fikirka aad kusoo bandhigtay barnaamijka barnaamijku waa barnaamijka madasha shacab